gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe ee maamulka hirshabeelle axmed mayreeh ayaa maanta booqday xarunta tababar uga socda ciidamo ka tirsan maamulka hirshabeelle ciidamadaas oo qorshe u yahay inay ka qayb qaataan xasiloonida deegaanka gudoomiyuhuna tani waxa uu sameeyey kadib markii uu jowhar in muddo uu ka maqnaa dib ugu laabtay xamdadhool wariyaha rtn jowhar ayaa soo warantay jowhar waxaa dib ugu soo laabtay gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed meyre makaraan oo muddooyinkan ku maqnaa deegaano hoostaga cadaale iyo warshiq oo dhexdhexaadin uga socotay beelo dagaalamay mas-uuliyiinta maamulka degmada jowhar iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa gudoomiyaha u sameeyey soo dhoweyn soo dhoweyn dabadeed gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed meyre makaraan ayaa ka waramay safarkii ugu maqnaa jowhar waxaana uu ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey inaan maanta soo gaarno caasimadda gobolka oon ka maqneyn muddo badan annagoo ku maqnay howlo shaqo darteed u aadnay muqdishow kadibna aan maaragtay shaqooyinka ugu badan aan ka hayno maaragtay degmooyinka gobolka ka mid oo sidii maaragtay warshiq cadale ilaa maaragtay balcad dagaalo ka jira meelahaas aan ku mashquulshanayn alxamdulilah ilaahay yaa mahad iskale intii noo qabsoontana ilaahay baa uga mahad celinaynaa inta wax ka dhinaayeenna waqtigooda ayay dhabaad doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan aada iyo aad uga mahad celinaynaa bulshada reer degmada jowhar sida ay isu soo abaabuleen iyadoo xilli kulul uu jiro waqtiguna aada uu kulul yahay waxaan idinkaga mahad celinaynaa dareenkiinna iyo abaabulkiinna iyo sida aad maaragtay noo soo dhoweyseen aada iyo aad aad u mahadsan tihiin waa isla joognaa marka muddo waxaan u maleyhaa inay dadku ay maaragtay walaac badan ay ku jiraan guddoomiyihii soomaba socdo la isdhahaye marka muddo dheer inaan maqnay waa ogsannahay hadduu ilaahay yidhaahdo waa nimid waan isla joogaynaa ilaahay idinkiisa hadduu ilaahay yidhaahdo kaliya uun maaragtay caasimaddaan ka maqnayn maahayna gobolka kama maqnayn howlo badan oo gobolka kuwiisaahaan haynay ilaa shalay waxaa laga yaabaa inaad telefishinada ka arkayseen marka aada iyo aada aad u mahadsan tihiin gudoomiyaha ayaa dhanka kale kormeeray xarunta lagu tababarayo ciidamo ay hirshabeelle yeelanayso ciidanka cusub oonu diyaarinay shalayna maray doodisha abriil aanu diyaarinay inay difaaca dalkooda naftooda iyo nolooshooda u huraan ku soo dhawow gudoomiye waxa uu ku dhiirigeliyey ciidanka gudoomiyaha gobolka inay lahaadaan hadaf una dulqaataan duruufaha jira intaana waa bilow fiican waana nimankii la rabay inay waddanka ay cadowga maaragtay kala dagaalamaan waa run adduunyadu maaragtay dad ay isugu toosanta lama keenin dadka ayagoo kala daadsadan oo sidaa duruuf u hayso ayay inta ka soo bilaabeen duruufta hoose ay meel sare gaarin waan u jeednaa maanta inaad ku tababaraysiin macaawisyo iyo dhar kala duwan inaad ku tababaraysiin waan u jeednaa laakiin waxaa ogaahaysiin inaad idinkoo deriis dhammaystiran haysateen inaad ku tegi doontiin wax walbaba adduunyada wax kastoo qolo kastoo wax u qurxoon yihiin iyadoo qurxoon lama siin laakiin shaqay ka soo bilaabeen wax walba markii shaqaa laga bilaabay dhibaa loo soo maray iyadoo wax isku toosnayna la joogay waxaa la gaaraa iyadoo waxaa isugu kaa toosan yihiin waxaan rabnaa aada iyo aad inkaga mahad celinaynaa intii dadaalkan samaysay iyo maaragtay madaxdii ka shaqaysay oo xagga maaragtay ciidamada annagana waa nimad cabdidhool rtn jowhar